hadiyanaan dhulkaygo di kuugu foldhaqan hadiyanaan dhulkaygo gacho kuugu dhuubnaan hadiyanaan dhulkaygo dhexda maraada ku adkayn soomaali kama dhala waaye maalin waxaad ka baxsaday ninka la yidhaahdo siiga dheere maalin meel ba miina ugu xidheen dhimashiyo dhaawacba way yeeshee waxaad doonteen inaad dib ugu noqotaan xaragwaafi baa idinku yidhi war ma noqonaysaane dhib walaba waxaaga xidho waa sii soconaynaa halkay ku dambaysay maalin waxaan ku dambaynay horta dee maalintii ka horreysan gudaha soo gala way habeenkii o dhan waa naga noodmeeda ka cayaarayna heesaha qaadeen igoor kowr heesa waxa qaaday he nin la odhan jiray axmed nuur gamaame oo jogos loohan jiro yaro galo fanaaniintan ahaa hayadhowaaiyoma garagaranaya waya markaa habeenkii markii waxaan isku qaybinay oon tar iska dhiganay dixda barsakeedoo faysal baa galay shimbirele baa la yidhaha oo dhuuxa waya xagga galbeeda dhir waaweyn baa naga saaran waya qurac marka dhuwaxaan fadhiisanay miinooyinka marka hore baanu soo dhigno dhooba gudood baanu subaxdii ka nimo miinadii horta waxaanu dhignay halkaa ismaaciil deeriye udhexaysa kalabeedkaaismaaciil deeriye gudub udhexaysaanu dhignay sifiicanqardisjeex baanu hay tii xigsan waxaanu dhignay gudub iyo qolqol lixdooda way tii xigsan waxaanu dhignay meel qolqol iyo cabdi faarax udhexaysa way dabeedna adigu habeenkii halkaa tagno hayse ka qab waxaystu qaaday ninkaas waxay ahayd hadiyanaan dhulkaygo dii kuugu fooldhaqan hadiyanaan dhulkaygo gacho kuugu dhuubnaan hadiyanaan dhulkaygo dhexda maraada ku adkayn soomaali kama dhala waaye heesaas u qaado annagoo barti dhuuxa fadhina oo iyaga ninkaas iyo nin cabdilaahi khasaar roobley loodhan jiray nin kaloo amika aan saxaynin saddexdaa nin magaaladay kala yaqaanay aad bay magaalada kula yaqaanee operationkana ciidan u ahayn wuxuun odagii odayaasha daaquudada ahaa aynu qabqaban inaan aftuubayna guryahooda loogu tegaya marka ilaa maalintii cabdi faarax ma joogna waana la ogaaday oo odaygii haydhmaankaaba cararay oo oodmeena istegay galo nabadkiiba oo nimankalkana jooga odayaasha maxirada milatariga galay way odayaasha maxirada milatariga oo maalinta marka aad dagaalami doono ina quulle maymaymaymaymaaltamahay wax dagaal waxu dhacay ma jire waaye laakiin ragga dee rag uu noo kala socay reer roodweyne waaye wuxuu yidhi haddaa aragtaan ina kuu ruxmay laba hadli kartaa haye xitaa gacma dheeraha imika bilo iskana ode markaa oodgeen u joogay dowladda kan cidda markaa cidhow meesha u joogan buu aha waaye ciidankii si aad marre waaye lama hadli kartaan buu yidhi waaye xuseen libaax nin allah dhaxo jiif caaqil xuseen ciibn libaax lama hadli kartaa jiif caaqil xaaji xuseen xaaji xasan lama hadli kartaa diiq maxamed ibraahim oo ahaa beera lama hadli kartaa allahuma salli calaa maxamed adigu rag caynkaasa ayuu tiri waxaa doonaysaa buu yidhi dhagsha quulle haye timarudo leh laba xaaji dahraan saddex maxamed uu dhaqeeye afar awil biki rag caynkaasa ayuu idiin tiriyey rag caynkaasa wa in ragga guryahooda la gelaya waa ragga waaya dabeedna markii raggii guryi ka waaye ay kaga qaylisay ramaatadi ogalood halkaan ka maqlino kabacdi bu heesa qaada dabeedna saddex yaryar ayuu ay hele saddexda yaryar laftoodu iyagoo wada ay kusoo baxeen guddoomiyihii xusbiga hanti wadaagka caanka soomaaliyeed ee degmada oodweyne waaye marka ninka halkaas si socon muxuu masi waa odayhi balaydha wa ka qariye waaye wa ka qariye waaye dabeedna wa iska soo kaxeeya mid buu waraystay wacna qamaqlay mid kaluu waraystay wacna qamaqlay kii ugu yaraa kii ugu dambeeya war ka waran masu yidhi maxaanu ka warantay moor bay leedahay odayaashi maya masu yuhi maanta o dhan weyda kii joogay cabdi faarax waaye odayo waa laysoo sheegay oo hebelkaasa yimiy oo odayaasha waxay wada tageen xerada milatariga cidima joogto inimadii barsiba iska sii daaya dabeedna wakaa yidhi anugu markaa waxaan qaabilsanaa laba unug unugyana maha deesha shan nin
oo midna inuu gan kontaroolka xagga galbeed iyo hoose kaga jira oo xerdaxdi ay dhaqdhaqaaq sameeyo hadda ku basiya unuguna wuxuu kala dhexgalay kontaroolka burco iyo magaalada waaye wada wixii dadaha kaa u tegayana joojiyen sancid waxba ogaan unuga xaggaas yuli door waan soo saaray kee kale oo naguma dhowaan waxba naga fogeyno waan soo saaray waanu baxan markii aanu baxnay gawaaridii baanu tagnay gawaaridii markaan fulanu tagnay jeesanay waan kusoo sheegay midii maxabuuso askari ahoo na waanu qabanay waanu wadanay oo guri ka qabna fasax gurigiisa waan ku qabanay guux yar leedhaa guux yar waaye qaar waanu wadanay maxbuuska waanu noqonay habeenka waxaan saxnay lafta waxaa xi galbeedkeeda waaye wadadaa la yidhaha wadadhaan waaye halkaa ka baxday muruc marta cabdidheere marta taasaan dhufan waaye bankaatuuyo waa barwaaqo waaye wadoog sii jeestay oo gufag kusoo cunaya laakiin cunto badan leh ayaan anuyn ayaa ku yaala ayaanu sii dhex maro geelba qaar bacaaniba nooga yaacay oo aanu iska qaadano laba cagood waxaan ku qaadano mid kale markuu dhaanteeda arkay ilaa shan aanu qolqol marnay ayuu cagaad noo dhigay wadada qarkiisa waaye waanu waanu qaadanay waa maalin cad markaa waa barqo waaye waa barqo waaye barqa yar weeye cabdi dheeranu gala had iyo jeeraale labada gaari markay dhihi gaariga horu haragu saaray laakiin marka magaalo la gelayo herda barta ugu sokaysa iyo beri ka kala dhaafaya yuf waday gurdeeye la odhan jiray maqaaxa u haysto xagga waqooyi ugu xigtay aynu ku qaban markaadu kiisaad la socotaa kiisaad saaran waaye gaari kale una dhaaf waaye xuf koondarka kalu tegi waaye halkaa markuu saa uga degnay ma isaanaya garata haye waata islaanti mala iga fufuri kar waaya anigoo yar intay taqaane alla waa yuusuf hooyo boorkayiyo waxaygi dega waxay axido anigo wa ayna igaba fufuri ka waay waxaan kurtaayo soo siinoodaa quraaco waaye markaa laba qolo ayaa magas ku siinaya waaye qolreer saca magas ku siinayo cidi kama maqla qolada rahabo waaye magbay ku bixinaya waaye halkii baa quraac baan cunayo waanu ka bawdo waanu dabada waanu ka dhaqaaqna waaye qolol waanu marnay ila shan aanu qudbadaynaye maanaanayn jooji ku waabin waaye duur cad baanu marnay waaye duur cad maqaaxyar iyo waxbaahayd waanu iska dhaafnay waaye halkaa duur cad iyo baar cad dhexdooda aynu laba isasaan radhigna labadii radhigeenni wuxuu ahaa waa mid imika joo xasan kafaaro la yidhaha inaysa aragta mooyaane xasan kafaaro weeye xasan kafaaro nina gure goryo xun baa loola jirayo wuxuu naga dhintay khaatum ku dhintay kudhisna aada macalin ahoo miskiin ahoo aan musanbohnikaasi ahaa halka labada isasaarka ma dhigana maalintii markan cabdi faarax ka soo baxaynay laba riyaas ka sii qaata intuu ciida karaasho soo siiya lugaa faamiligiisiiya ayaan halkaa laba riyaas ka sii qaata aryaha labadii riyaas baanu qaadanay meel laa sheekh samir raan ku dubano jeex rijeexid baanu la hadhna oo dhigsa dhexe noogu xidhan labadii markaan soo intoora ka soo soconay ayaanu reer agsi laba reerka bayaan ka qaadanay halkan wixiina noogu kariya wixii baanu yaryareeno reerkii waa kaa reerku wuxuu na moodayaa cida kasii adbarray waa caynkan oo caynkan kaleo kudhuka dhayo kanna inantan sarkaal yar hebel la yidhahda qabo caynkaasoo hebel hebel la yidhahda kanna caynkaasoo qolka reerka xaggaa ka xigan way naga dacweeyey waxii danka maanaan gelin bariis bay noo keeno caanoy noo keeno waxay baan isku farrogna mid unbay garteen mid naga mida unbay garteen hoognaye baanaye waa kuwii kale miyaanu saadano waanagaa iskaga tagnay anigoo gawaadhidii fuulayna oona gawaadhidii nala dhaqaaqeen ay baasha ogsatay qiyaasti waxay noo jirtaa hadday ugu fogaato waxay noo jirtaa ilaa kalabeerkaan warcade halka marka laga qiyaaso ilaa kalabeerkaan warcade iyo hadday ugu fogaato noo jirta waanagaadhaa ku noqon miyaad ku celin lahad ciidanka meesha bal mu suurbiyaan yeelo suurbiyaan waanu ku gujina baarcad baanu markiiba galay qudbada yaro kooban buu qabtay waanu ka baxnay halkaa baarcad iyo jayeelaya dhexdooda ayaan xabad saa ku nidhay waan iska dhaafnay jayeen laya galbeedka ka yaalan jayeen laya galbeedka ayay ka yaalan berkadii ugu horreysay jayeen laya markaanu banaanteeda aragnay ayaanu xagga
baro leexan labada gaadhi isma daba socdaan marka wani isbarbar socda waddaa jeenyal ayaa u kala baxdaa bool waddadii baanu gal dhulku waa iska dhibcanuco bahal dhafaruura ka bislaatay bidhi dhafaruura ka bislaatay dabadeed saddex unug baanu iska dhigna unug beri buu ugu xiga unugna waa unugkii unugka gawaadhida oo dhexdu ku jira unugna waa unugan wataayo xagga jeenyal ayuu ugu xiga wuxuu yidhi xagga xaggaaga hadduu ka yimaado gaadhigu waa iska qaranaysa gawaadhidana meel yaro kayna lagu xaseeyeyo unugaa dhexdana waa iska qarinaya unuga beri ugu xiga ayaa ku fidaya misalan haddii awdee kaala seego cadowgu deaa soo maro uu soo noqo waynu ka dhexna ku fidaa kakale ku xiga dee saddex raaca uu soo mara gaadhigaas markuu soo noqo haddii uu ka yimaado hadli maaye haddii uu xagga bari ka yimaado unuga ugu koona ayaa ku ridaya hadduu soo dhaafo ka dhexe haddii kale kayga dabadeed waaka xaggaygii ka soo guuxay xaggii jeela nagu xiga magaalada waa qarkeeda xaggaygii ka soo guuxay waanigaa idhi gala meesha gala gala aadha gala raggii maalintaa unugee ka mid ahaa halkan jooga ilka casa la yidhahdaa carab duldhig lagu naanaysi jiray imika ciidankan qaranka ah waa halkan jooga meeshan kamid ee meelahan jooga ayaa kasii garanaya badek ragga badankooda ugu dhintee dabadeed waanu galay ninkii saddexaad markuu soo dhaafay ayaa nin maxamuud cumar la yidhahdo imikana halkan joogo dhafaruurti guran iyo unurka dhexe ka mid ahaa oo deriska xabashada la xidhan ayuu mid dusha ku taagana arka anugu siiga dheer maalintan indhaha saaray maalintaasoo qudhehe nin aada u dheer buu ahaayo qafiskaba madaxiisii qafiskaba isaystay dabeed qafisku gaadhi ka garcay waa kuwaan waynu galay buu yidho odaygii dabeedna gaadhigiisi xawuleetu lee wariyay isu racay udhici gaadhe meeshan waa wada turuntuus isugii sidaa yidhi saa yidho uu celiyo markuu saa u celiyo waxaa ka dhacay toddoba nin afar xaggii magaalada u yaacda labana xaggii gaadhigu u cararay ayaa u yaacda aniga iyo nin la odhan jiray xidig leh iyo nin haybe goofure la odhan jiray iyo nin kalaas ayaa ka daba yacnay afartii rasaas badan baan ugu ridin saddexdii xaggan u yaacayna gawaadhidii baa eryatay gawaadhidii ayaa eryatay saddexdii xaggan u yaacayna laba nin bay dhaawac fudud gaadhsiiyeen oo qoryadu isteen qaarna qoryo bay sagxadii kaga degeen ma garanaysa nin la odhan jiray allah u naxariistay la odhan jiray yaasiin buryare dhaawac fudud gaadhay nin la odhan jiray cawl moorkan laba si dhaawac fudud gaadheen dabeedna markiiba waa kaa siidho noogu dhuftay annaga waanu maqli weyno nimankii oo laba dhece wadee dhimasho iyo dhaawac wixiin anaga kale hubin inu ku ordayno ayuu siidho noogu dhuftay waanaga soo noqon weyno waa kaa rasaas lagu soo fiday anaga noqonay anaga nimankii gaadhin waya markaa rugafad kusoo ridaya xargaf lagu soo fidaya waya wuun ka soo noqonay markaa waya kalkiina laba qoore kasoo qaatee ay kasoo qaateen waya laba qoore kasoo qaateen waanu soo noqonay gawaadhid waan fuulay marka waxay xoogaa yar soconaan badnayn ayuu tahay naga bajanay deeq gaadhigu laintaas u sitaa maxaa ihahda sbeer baadhaho miis kalaanu gelino waan ku gujino demana waadigi baan mar yaasanu ka boodnayo meel ila dhakeynta yaryar oo wadada u kala baxdaa laamilaaxiyo maayare ayaan halkaa kaga dhacan maayaran markiiba gal de maxsuumadii la diyaariyay markii rasaasta la maqlay reer maayar wax kale ahay wey markay rasaasta la maqlo rag waydin hayaa bay odhan jireenu maxsuumaday diyaarido qaad baa la diyaari jir caanaa la diyaari jir waxba la diyaari jir wey iyagaa jabadaha wey reer maayare wey sidi baan maayaro ku tagnay maxaa idhahdaa hawdana lagu soo dhaweeyey kaatina halkaasi kusoo gabagaboobay obereesha kaatina okay waa sax imika intiinaasi howlgalkaa gasheen ee gudaha kusoo arbushteen ee waxaa soo qabsanayseen iyo waxaa soo burbursanaysa tiradii nimisa ahayd waaragwaafi maalintaa wati howlgalkaa kan odgana ku tagnay waxaanu ahayn ilaa labaatan iyo meelaha labaatani baa ahayd labaatan laba gaadhina wadateen laba gaadh laba gaadh gaadhqadoolaan wadan
laba gaari qaad wale way hadda tigir kama noo wadan way laba gaari qaad wale oo fan tribuna ku sidataan yaa waa ciidanku ku sidataan ciidanku ku sidan way yen wadan way